xisbiyada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay go'aamadii heshiisay maanta laga gaaray khilaafkii iyo murankii muddada dheer ka taagnaa arrinta komishanka doorashooyinka qaranka iyo xilliga ay qabsoomayso doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland waxaana la isla gartay qodobba markaasi ay soo dhaweeyeen dhammaanba xubnaha kala duwan ee mas'uuliyiinta qaranka midowga Yurub iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adoo mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka oo arrintaasi ka dareen celinaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga ucid mas'uuliyiinta kale ee saddexda xisbi qaranka ka tirsan salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh maanta bishu 8-20 tahay 7-20 tahay saddexda xisbi qaran madaxdoodu dhammaan halkan isugu timi waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka heshiiska maanta waa la saxaaxay si niyad samiye baa lagu saxaaxay aad iyo aad bay saddexda xisbiba ugu mahadsan yihiin waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambassadorka midowga Yurub isaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayno heshiiska waa la dhammaystiray wuu saxeexan yahay labada xisbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mowqif midaysan baa laga qaatay kaasaana lagu socon doonaa bismillaahi raxmaan raxiim waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba laguna suurtagelinayo in dalka Soomaaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020 heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbiba saxeexeen goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badan oo ka mid ah waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo oo ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee yuuda aad iyo aad baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdulilahi rabbi caalamiin salaatu calaa sayidina maxamed sal allahu wasalam horta ilaah baa mahadlin subxaana wa tacaala ilaahay baa keligii mahadlin maanta horta waa maalin taariikhi ah waa maalin guul Soomaaliland inuu soo hoyatay waa maalin soo afjartay doodii ka taagnayd doorashooyinka baarlamaankii dowladda hoose waxaan ilaah ugu mahadnaqaynaa ilaahaga noo dhameeyey waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa oo ka yahay ninkaa iyuud ambaasadarka ah mise nicolas iyo ciddii kale isku hawshayba halka waxaanu bilaawnay maanta chapter cusub Soomaaliland geliso kaasoo ah in doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020 insha allahu tacaala dhexdiisa waxaanu diyaar u nahay labada xisbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaas ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inagu dhici lahayd marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland waxaa leen raalli naga ahaada intii hore aan doodinay maantana waa kaas waxaan balawna garsi cadayn oo ahayd inaanu burankeena soo afjarno garba gamcaa isqabsano dalkeena iyo ummadeena u shaqeyno ayaan ku heshiinay oon beejka u sameyno bismillaahi tawfiiq